madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya oo shalay galinkii dambe ka baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa gaaray magaalada Washington ee caariga dalka Mareykanka. Wafdiga madaxweynaha oo ay xubno ka yihiin wasiirada ka tirsan xukuumadda iyo qaybo ka mid ah bulshada rayidka ayaa waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Washington ku soo dhaweeyay wasiirkiisa arrimaha dibadda oo wafdigaasi uu si kogol xaadhay jaaliyadda Soomaaliland ee wadankaasi iyo xubno kale oo saaxiibo dhowla ah Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa inta uu joogo dalka Mareykanka waxa uu kulamo la qaadan doonaa xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biden, iyadoo sidoo kalena uu khudbada u jeedin doono maxadka Heritage iyo jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Mareykanka. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland oo safarkiisana noqonaya kii ugu horreeyay ee uu dalkaasi ku tagay intii uu xilka hayay, ayaa si weyn ah isha loogu wada hayaa, waxaana la filayaa inay heshiisyo la galaan madaxda sarsare ee dalka Mareykanka. Dowladaha Soomaaliland iyo Mareykan ayaa in dhaweyd uu u socday xidhiir, waxaana wararka diblomaasiyadeed ee u dhuntaloolaa xidhiirka cusub ee u bilowday Soomaaliland iyo Mareykanku ay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in saldhig militari ay Soomaaliland ka siiso magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxila dowladda Mareykanka. Diblomaasiyiin hore oo Mareykan ah ayaa marar badan ku cadaadinayay dowladda Mareykanku inay xidhiir dhow la samaysato Soomaaliland maadaama ay ku taalo bogcad muhiim u ah isu socodka geeska Afrika marka ay noqoto dhinacyada dhulka, cirka iyo badaba.